بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا كنت بملك استوي حلك استوي أنت هاي ملك استوي جنيد على ذلك كجوكتان ومرك الله يبرنامج شيء ذي تحنات كلا سعتون أيرو تي في برنامج كمان تاع إنه بلانسنا وبرنامج كني أي نوع مقع درنا جيجي مغن يا قلبت قيبت سيلابات جيجي نم مغن يا قلبت قيبت خرايات كلا سعتون أيرو تي في إما كان هالكي أيام كسي ودي دونا سان هري إذا كجب لقانا يروحون نقود عن طبعا حلقة دوت أما طبعا أوبن ويال maanta waxaanu dul joognaa qaybtii labaad oo isla qaybtan ugu magac darnay safarkii nafteyda Hinqaarey ayaan halkii ka sii wadi doonaa insha Allah barnaamijyadan aan ugu magac daray Galbeed iyo Gayigeena Maqan waa barnaamij aniga si gooni ah ii taabanaya waa barnaamijyo run ahaantii ah kuwa aynu ka heli doono tamar fara badan sababtoo ah barnaamijkan waxa uu kaga duwan yahay aniga shakhsiyan barnaamijyada kale ee kaga duwan yahay ma aha waxaan soo akhriyay ama cilmi baaris aan sameeyay balse waaya aragnimo anigu aan lafteyda aan soo mutaystay waa dhul badan oo aan jibaaxay kayn iyo buur iyo wabi aan maray waqti badan iyo waayo badan aan galiyay iyo aan ka soo qoray qoraallo fara badan inkastoo aan qoraalladaasi qaarkood aan meelaha qaar imika wali aan iga maqan yihiin kuwa iga maqanna waa kuwa xilli aan xannibnaa shan bilood oo meel ku xannibnaa yacni layga bili la qaystay marka insha allah laakiin waxay ku guntan yihiin barnaamijyadani qalbigayga ayay ku guntay yihiin ama xusuusta ilaahay uu ina siiyay iyo khaanadaha wax lagu kaydiyo ayaan ku hayaa insha allah waa barnaamijyo mar alla markaan istiraado wax ka hadal ama sheeg iga dejiyo culays iyo ammaano fara badan oo la isoo xambaariyey barnaamijkeennan marka maanta waxaan u inoo mareeyey innaga oo joogna qaybtii hore kuna wada magaalada weyn ee la yiraahdo Asebe Teferi ama la yiraahdo Ciiro ama Ciiro Goolaa ama Ciiro Gole saddexda magac ayay magaalada leedahay Ciiro oo markii hore qayb ka mid ahayd magaaladaasi oo markii dambe ku fiday Ciiro Goolaa oo qoomiyadda Oromo ay magaca u taqaano Soomaalida oo waagii hore u taqaanay Ciiro Gole iyo markii dambe oo Xabashida u bixisay Asebe Teferi magaalada Asebe Teferi oo uu maro dowga A10 loo yaqaan ama wadada A10 oo dheer oo aynu ku safreynay ayaanu wali dul taagannahay marka barnaamijka ayaan insha Allah soo xufiyaa haddii Ilaahay yiraahdo in yar marka waxaan doonayaa inaan xuso laba magaalo ayaan maanta doonayaa inaan xuso oo ah Asebe Teferi ama Ciiro Goolaa iyo magaalada Hirna oo ah iyadana magaalo ahaan magaalada ku xigta oo iyadana Soomaalida hore u yaqaaneen Heerimaad intaa kadib waxaan doonayaa marka xusuusaha iyo kuwa xusuusaha qalbiyada rimiya ilaan iyaga laftooda aan adeegsado haddii Ilaahay yiraahdo dowgi dheeraayo hore aan soo marnay iyo magaalooyinka sida Adama oo maanta loo yaqaan Nasreed magaalada la yiraahdo Mutahara iyo magaalada Awasa iyo meeshii inta waan ka soo hadalnay qabaailada aan ku soo aragnay dad badan waxay codsadeen inaan sheegno waanu sheegi doonaa wali marka wadadii ayaan ku jiraa iyo kulankii aan la kulmay bulshada Soomaaliyeed oo ka soo rogantay sida hore uu kugu sheegay magaalo fogfog sida gobolka Bali qayb ka yimid magaalada Dadar qolo kale oo ka timid meesha la yiraahdo Meta marka magaaladaasi ayaan rabaa inaan geography ahaan iyo qaabkeeda iyo dadka degan iyo deegaankeeda aan isdul taago iyo xusuusta ay ku leedahay jabkii uu soo gaaray bulshada Soomaaliyeed xusuusta ay magaalada ku reebtay ama marka taariikhda jabka Soomaaliyeed laga hadlayo 8 jab ee aynu soo marnay 4 jab ee ugu miisaanka cuslaa mid ka mid ah ayaa xusuusteeda magaaladaasi iyo magaalada Hirnaba ay ku xiriiraan anoo awal barraadinayay magaalooyinkaas ayuu haddana waayaha isagoo waldaaminaya igeeyay Ciiro ama Ciiro Goolaa ama Asebe Teferi ama Ciiro Gole waa magaalo ahaan waa magaalo run ahaantii wadada aan sheegnay A10ka ku taala waa magaalo marka laga hadlayo deegaanka maanta ay ku taal waxaa la raaciyaa gobolka loo bixiyay West Harargey Soom ama Galbeedka Harargey ama Soomka Galbeedka Harargey ogsoonow Harargey marka laga hadlayo taariikh dheer ayuu u baahan tahay inaan ka hadalno Galbeedka jira bariga jira bartamaha jira marka taariikh dheer weeyaan laakiin hadda waxaan rabaa inaan dulxaadi ku sameeyo Galbeedka Harargey ayaa magaalo ahaan dhacda Asebe Teferi waxaanu ku taala dowga dheer ee aynu ku safreyno goorta la helay dhismaheeda iyo magaalada xilliga town blank loo sameeyay ayaan iyadan rabaa inaan isdul taago magaaladani sida dhabta ah town blank ama qaabka hadda uu unkan tahay waxa la sameeyay taariikhda markay 1924kii waxaana lagu tilmaamay in uu buddiga ka ahaa magaaladaasi ninka la yiraahdo Fatawaar Tagle Haywaareed ninka la yiraahdo Tagle Hay waxaa la yiraahdaa Fatawaar Tagle Haywaareed Tagle Maryam oo markaa
iyadoo markaa jiiro magaalada jiiro ama ciiro goole ama ciiro goolaa oo ahayd meel yaroo ka durugsan ayay magaalada marka hore ka unkantay. Hadda laakiin magaalada waxay kusoo fuftay gudaha, waddadana way dhex martaa, iyo bidix iyo midig labadaba way ka martaa. Magaaladaasi waxaa kale oo run ahaantii lagu tilmaamaa in uu ahaa magaalo uu ka qaato tamarta, ama uu u ahayd magaalada ugu muhiimsan oo ugu halbowlasan ninkii la oran jiray boqor Haile Selassie. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa Haile Selassie waxa uu ku dhashay Asebe Teferi ayaa la yidhahdaa, laakiin taariikh badan oo aan baarnay weli xaqiiq dhaba ma hayno, waayo magaalooyin kale oo badan ayaa dhalashadiisii noo soo baxday. Waxaa kalood ogaataan oo barnaamijkeena aad ka heli doontaan, Haile Selassie ruuxa dhabta ahuu yahay. Haile Selassie ayaa dhalay, waxa uu ku magacaaban yahay inuu dhalay Ras Makonnen oo ahaa abaanduulihii ugu weynaa ee qabsaday magaalada Harar, ayaa lagu magacaabaa inuu Haile Selassie dhalay. Laakiin qaabka Haile Selassie uu ku dhashay iyo aabihiisa dhabta ah, qayb barnaamijkeena qaybaha dambe aan kaga heli doonaa. Haile Selassie ayaa la leeyahay marka magaalada marna uu ku dhashay, marna waxay ahayd magaaladii uu ka bilaabay kambeynka ama ololaha siyaasadeed. Taariikhdu markay ahayd 1930-kii waxaan ognahay Haile Selassie waa xilliguu kusoo booday saldanada. Wixii ka horreeyey taariikh badan baa hore uga sheekeenay lajiliyaasu sidii loo inqilaabay milalig, xaaladihii oo dhan waa hore uga soo sheekeenay. Maanta marka waa guudmar. Haile Selassie marka magaaladani maadaama ay magaalo kambeyn u ahayd, si gooni ah ayuu asagan u xusayay, walow aan hore u sheegay in la yidhi qayb ayay ka ahayd inuu meesha ku dhashay, laakiin taasi weli xaqiiqdeeda ma hayno. Waan kasii gudbayaa 1930-kii maadaama uu kambeyn ka bilaabay si uu Itoobiya u qabsado. Waxaa jira arrin aan daba socdo oo aan rabo inaan baaristeeda weli daba socdo. Ethiopian News Agency oo kasoo baxa dalka Itoobiya oo ah jaraa'id aad u af dheer ayaa wuxuu qoray 1976-dii magaaladaasi Jiiro, Ciiro Goole, Asebe Teferi, Ciiro Gole, in uu ka dhacay heshiis is-afgarad oo dhex maray qoomiyadda Canfar iyo Beesha Ciise. Marka arrintaasi waan daba socdaa insha allah, laakiin halkaanay ku qoran tahay markaan daraasada sameynayay. Waa sanad ka hor inta aynan dowladda Jabuuti xorriyadda qaadan. Jabuuti waxay xorriyadda qaadatay 1977-kii, laakiin heshiiskan magaaladaasi Asebe Teferi wuxuu ka dhacay sanad ka hor xorriyaddii intayna Jabuuti qaadan. Waa kasii soconayaa, waxaan u gelayaa deegaanka, dadka, tirada iyo diimaha dadka ku nool magaalada Asebe Teferi. Magaalada Asebe Teferi ama Ciiro Goole ama Ciiro Goole ama Jiiro, dadka degan maanta ugu badan ee degan waa qoomiyadda Oromiya. Qoomiyadda Oromiya waxaa ku sidkan oo deegaanka la degan Beesha Gada Buursi ee Soomaaliyeed ayaa la deegaanka la degan. 2007-dii tirada magaaladaasi waxay ahayd 33,607 oo 18,108 ay ahaayeen rag, halka 15,552 ay dumar ahaayeen. Dadka deegaanka diinta ay haystaan waxaa lagu tilmaamaa 94% ama 50% boqolleyda marka la xisaabinayo dad muslima. Inta kalena waxaa lagu tilmaamay inay yihiin inay haystaan diinta loo yaqaano Orthodoxka oo Itoobiya inta badan laga haysto. Arrimahaasi marka waxaan u xusayo waxa weeyaan waa inaynu fahanno magaalooyinka xiriirka la leh jabkii inagu soo dhacay, halka ay ku yaallaan iyo dadka degan iyo qaabkay u degeen. Marka waan guud maraya, laakiin waxyaabo badan oo magaaladan aan kala soo kulmay oo dadka deegaanka wareysay dib baan u dhiganayaa. Waan kasii soconayaa marka deegaankaasi marka laga hadlayo waxa uu leeyahay xasuuso kale. Waxaa jira magaaladaasi waxay dhex u tahay buuraley, buuraleydaasi oo dhigaysaha oo dhan ay ka baxaan dalag fara badan. Dalaggaasi dadka beera oo aan magaalada kula kulmay oo dalaggaasi keenay magaaladaasi oo iibinayay waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo labada luuqadoodba ku hadla, luuqadda Oromiya, luuqadda Oromada iyo luuqadda Soomaalidaba ku hadla. Marka dadkaasi waxyaabo badan oo ina dhex maray oo taariikh iyo sheekooyin ah iyadana dib baan u dhiganayaa insha allah halkan aan kusu ku hayaa. Waan kasii gudbayaa magaalada Asebe Teferi. Marka waan ku soo noqday markaa kale iyadana waxay aan kala kulmay iyo anigoo gudaha u galay buuraha, qaybta dambe ayaan iyadana kusoo tabin doonaa. Magaalada waan kasii gudbayaa si labadan magaalo oo Hirna iyo Asebe Teferi aan qayb maanta uga soo qaato. Dowgii dheeraa ayaynu kusii safarnay inagoo saaran gaarigii weynaa ee kaashamaaligii,
oo ay saarnaayeen dad badan oo ku sii safraya wadada A10 ee ku sii socda magaalooyinka faraha badan leh ee inagu soo food leh. Sidoo kale waa mar kale marka aan doonayo inaan isdul taago magaalada Hirna. Hirna maalinta ayada waxaan teekada hore ku sheegay Asebe Teferi inaan habeenkii seexanay oo aan subixina aan amhiirta waa barina ka baxnay. Dabadeedna Hirna waxaan sii marnay goor bariisintii ah, laakiin mar kale oon soo noqday ayaan haddana Hirna ku hakaday. Hakashadii Hirna marka halkii waaye sheekadaas rabaa inaan israacsado. Hakashadii Hirna maalintii dambe ee uu baska nagula dhaxay ayaan rabaa marka wixii halkaa ka dhacay iyadana inaan ka hadlo. Magaaladaasi sida aad wada garanaysaan iyaduna waa magaalo buuraley ah oo dooga A10-ka uu maro. Khudrad badan baa ka soo go'da. Waxyaabaha cajaa'ibka magaalada ama hodan ku taha waxaa ka mid ah midhaha loo yaqaano afakaadada. Afakaadada ugu badan marka la ii sheegay deegaanadaasi oo dhan magaalada ay ka soo go'do waa magaalada Hirna ama Heerimaad ee Soomaalidu hore u yaqaaneen. Magaalada waxaa laga quutaa jaad nooca caleenta leh oo gaagaaban oo dhadhan ahaan anigu ma aan cunin, laakiin sida la ii sheegay jaadka magaalada laga quuto waa jaad dhadhan ahaan aan qadhaadhayn oo qadhaadh iyo macaan u dhexeeya, caleemo balbalaaran leh. Marka waa jaadka buureedka loo yaqaano marka Galbeed hoose la sii aado. Magaaladaasi waxaa ku leh meherad weyn oo dadka Soomaalida dhan wada arkeen ama yaqaanaan oday Soomaaliyeed oo magaalada ka degan dhinaca bidixe marka Addis ka timaado hodheel weyn ku haysto. Odaygaasi sheeko aad u dheer ayaana dhex martay oon habeen oo dhan aan ka qorayay. Sheekadiisaasi waa mid aad u dheer oo laga gayoonin, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago odaygaasi iyo qofku yahay inaan dadka xasuusiyo. Odaygaasi waa oday Soomaaliyeed oo ka soo jeeda degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed. Reer ahaanna waxa uu dhashay reerka loo yaqaano Sacad Muuse ama Habarawal oo Isaaq ah. Odaygaasi waxa uu qabaa gabadh ama ooridiisu waa dadka deegaanka. Waxay markaa u haysay hablo markaa kuwooga waaweyn laba ugu madax fiiqnaa. Mid ahaan markaa waxay ahayd gashanti gashay ilaa 15-16, midna way ku xigtay. Hablaha ama inamadana way ka yaryaraayeen. Magaalada markii la ii sheegay inuu odhoya hodheel ku haysto ayaan haddana tooyday, dabadeedna hoteelkii baan degay. Hoteelkaasi marka dadka badan oo Soomaalida ama ka yimid jigjiga ama ku socda waa ay degaan hadba, laakiin magaalada ninba doogu doono ayuu ka maraa. Magaalada marka Hirna, inta aana sheekada odayga u gelin, iyadana waxaan doonayaa inaan isdul taago taariikhda iyadana ay ku leedahay jabkeenii iyo qabsashadii magaalada Harar. Hirna ama Heerimaad iyaduna sida oo kale deegaan ahaan maanta waxaa la raaciyaa waxa meesha loo yaqaano Mirab ama Mirab Harargeysoon ama bariga Harargeysoon. Markii hore waxaan ila Galbeedka Harargeysoon ayaa la raaciyaa magaaladii hore ee Asebe Teferi, tanna waxaa la raaciyaa bariga Harargeysoon. Marka gobolka Harargey waa gobolka guud ee Soomaaliyeed ee dergigii ama xilliyadii gumaysiga Cilisalaasi iyo xilligii dergiga specially la kala googooyey oo magacyo fara badan loo sameeyey si bulshada deegaanka loo barakiciyo. Marka magaaladana barigaasi ayay ku taallaa. Marka laga hadlayo marka anigu magaaladani waxa aan u doonayay inaan si fiican oga gadaal ugu dhigto waxyaabo badan soo socda, laakiin hadda waxaan rabaa inaan in yar idin ifiyo wax jira oo inaan ogeyn. Waxyaabaha inaan ogeyn oo jira waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Qaabka ay u taalo horta magaalada waa magaalo u dhexaysa magaalooyinka Asebe Teferi iyo Alemaya, magaalooyinka waaweyn marka laga hadlayo. Alemaya ka hor magaalooyin badan baa soo socda, laakiin qoraalka sida uu sheegayo labada magaalo waaweyn ayaa u dhexaysa. Waxaa mari jiray magaalada oo markii ugu horeysay markii la helayay la mariyay awrta lagu safro Addis Ababa iyo Harar. Harar marka la tegayo Addis Ababa laas imanayo wadooyinka halbowlaha ee lagu soo safro ayaa magaalada qayb ka ahayd. Magaalo marka lagu hirto oo awrta ama safarada ku hirtaan ayaa ahayd. Markii ugu horeysayna waxaa magaaladaasi aad loo isticmaalay soona caabaxday xilligii uu dhulkeena yimid ninkii loo oran jiray Arthur Rimbaud oo ahaa ninkii lahaa qadka ama qareeradii ama yacni fududeeyey qabsashadii magaalada barakeysan ee Harar. Rimbaud marka waa nin taariikh badan ku leh dabindaabiyadii, diihaalayntii, barakicintii, baabiintii bulshada Soomaaliyeed laga soo bilaabo gacanka tojara ilaa iyo Addis Ababa hoosteeda ilaa iyo NFD dadkii Soomaaliyeed halkaasi lagu baabi'iyey, qorshayaashii loo maleegay, dhulkooga lagu qabsaday, ninkii ka dejiyey ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii sahlay in magaalada barakeysan Harar la qabsado. Marka isaga ayaan rabaa inaan xuso iyo dagaalkii laga qaaday magaaladaasi Harar lagu qabsaday ayaan doonayaa inaan iyo iyar ka xuso.
magaaladaasi marka waa magaalo safarkaasi uu sidaa u mari jiray markii ugu horeysay taariikhiyana ninkaasi ayuu ahaa dadkii xoogga u isticmaalay iyadoo la isticmaalayo awrta iyo gamaanka sida fardaha iyo dameeraha lagu raro yacni qalabka iyo cagabka iyo raashinka marka mar haddaan nila Arthur Rimbaud waa ninka noocaasa isagaan rabaka inaa isdultaago ninka haddaad doonaysaan wikipedia haddaad google garaysaan meel walba waad ka helaysaan waa ninka marka jabuutina jabka ugu weyn ka geystay marka isagaan rabaa bal inaan iyo isdultaago taariikhiisa fog ma doonayo laakiin intay naga qoseysaan soo qaadanaya Rimbaud kun iyo 1880-kii ilaa iyo 1891-kii ayaan rabaa marka inaan iyadan isdultaago Rimbaud marka uu dhulka yimid sida caadiga ah ninkaasi waxa uu ku dhashay dalka Faransiiska meelaha qaar waxay leeyihiin wuxuu ku dhashay dalka Germany qayb ka mid ah marka dhalashadiisi iyo yaraantiisi isuu barbaaray inama qusayso waxay naga qusayso aramidii iyo dhibaatadii iyo diihalkii ummadeena u geystay Rimbaud waxa uu qayb ka noqday dadkii yimid waddanka Yemen gaar ahaan magaalada Cadan taariikhda markay ahayd 1880-kii waxa uu qayb ka ahaa agency oo marka company ayuu qayb ka ahaa companygaasoo marka shaqaale ka ahaa hal abuur wax curiyana uu qayb ku lahaa companygaasi waxa uu xiriir la sameeyay dadyow safar ah oo ku socda waddankan Soomaaliyeed waddankii Soomaaliyeed ee magaalada Harar markaasi caasimadiisu ahayd waxa dhacday marka wuxuu ogaaday in meeshaasi ay ku jiro fursado badan oo uu ku beeqaamin karo garashadiisa iyo waxa uu hal abuuro iyo ganacsiga uu markaa asaga haysto meel uu ku iibin karay ayuu arkay maadaama uu dareensanaa inay soo foolo yihiin fidkii gumaystayaasha reer Yurub ee geeska Afrika ku soo socday Rimbaud markaa aragtidaas soo ka duulayo ayuu waxa uu fahmay inuu tago magaalada Harar dabadeedna magaalada Harar marka uu tagay sida markaa taariikhda iyo qaabka loo soo dhaweeyay iyo sida uu yimid waa mid kale waan soo koobayaa deegaankaasi marka uu yimid waxa uu arkay fursadiisa inay halkan dahabi tahay waa ninka weli waxaan dul joogaa Rimbaud fursadiisa inay dahabi tahay oo halkan uu ka bilaabo ganacsigiisa kadibna wuxuu bilaabay inuu sameeyo awl maadaama uu ganacsigiisu qarsoona oo sirdoonna uu ku shaqaynayay inuu keeno hubka noocyadiisa kala duwan maadaama markaasi loo soo milaqsanayay magaalada Harar ciidamadii mililiq oo markaa doonayay inay dagaal ku soo qaadaanna uu xiriir la sameeyey iyo cadan oo marka Ingiriis deganaa oo dhulkaasina la haystayna uu qayb ka ahaa marka Rimbaud wuxuu istusay inuu hubka uu haysto uu ka iibiyo dadka markaasi hogaaminayay dhinaca dagaalka laga soo wado ama duulaankii Minilikh inuu ka iibiyo waxa uu marka ka dhaadhiciyay Minilikh inuu hubkani u adeegsan karo ku qabsan karo dhulka Soomaaliyeed oo dhan uu ku qabsan karo dabadeedna arrintaa Minilikh waa uu soo dhaweeyey halka wuxuu ku soo daabulay hubkii ugu badnaa ee geyiga la keeno ama geyigeena la keeno ayuu halkaa kusoo taabulay iyadoo maraakiib inta lagu soo qaaday kadib dameero iyo fardo iyo maxaa la yiraahdaa lagu soo qaaday iyo awrba Rimbaud markaa khadkaasi maadaama uu jaaxay waxa uu haddana xiriir gooni ah la sameeyey marka laga yimaado waxa uu si toos ah uu xiriir joogto oo la yeeshay si uu arrimahan oola jaangooyo oolana dhameeyo oolana dardargeliyo ninkii loo jeeday Rasmus Konnam oo ahaa ninka lagu tilmaamay inuu xilisalaasa dhalay Rasmus Konnam waa ninkii jabkii Harar qabsashadeedii duulaankii abaanduulihii watay markii dambena xoog ku qabsaday dabadeedna ka noqday waaliga ama barasaabka ka noqday dabadeedna lagu tilmaamay inuu dhalay ninkii la yiraahdo xilisalaasa marka Rimbaud ayaa weli ku dhex jirnaa iyo tuuga weyn sida uu markaa uu baday bulshadeenni dabadeedna sidaasi marka uu Rimbaud uu hubkii dhulka ku keenay dabadeedna uu noqonay meesha ku milma waxa haddana uu helay dhaqaale fara badan oo aad u tiro badan dhaqaalahaasi oo marka uu markii dambe uu isu beddelay inuu sameeyo isku dilo ama uu ka dhex shaqeeyo xataa wadamadii reer galbeedka ahaa sida Faransiiska iyo Ingiriiska inuu isku dilo oo uu ka dhex sameeyo nidaamyo kale oo isku dilo xataa waxaa la tilmaamaa dadkii Jarmalka ahaa ee kasoo degay magaalada Jabuutida maanta jidka lagu laayay ee uu qoray buugga liyaada manaxa ee uu daawacay Allaahu naxariistay halgama Cumar kaan Ciinashe buuggaasi ku qoran tahay dadkii xataa halkaan lagu laayay iyo waxa kale buugga waxay ku qoran tahay taariikhdaasi buugga liyaado Sooyaalka Soomaaliyeed iyo taariikhdii Cadal ee uu qoray Allaahu naxariistay qoraagii weynaa
raagu weynaayo Soomaaliyeed ee qoray buugga loo insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa waxyaabaa jiidayo oo run ahaantii arrintiiba waxay ugu noqotay waxbaa jiidanayo oo waxbaa ii muuqda marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa Rimbaud marka iyo dhibaatadu geystay halka marka haddii aan kaga sii gudubno waxaan rabaa marka magaaladaasi Hirna oo aan dul joogo in haddana aan mar kale aan israacsado in yaro taariikhdeeda taariikhdaasi marka waa taariikh aad u xanuun badan oo dadkii deegaankana ay ka markay iga sheekeynayaan oo laga soo gaad ah oo ay soo mareen iyo taariikhaha ku qoran buugaagta faraha badan ee caalamka ee meelo badan ku arkay taariikhdaasi waxaa buddigu ah middaan soo socoto kow kun iyo 1878-kii ninka la yiraahdo Shamash Walde Gabriel Shamash waa darajo ciidan oo la siiyo saraakiisha sare ee xabashida barnaamijkeennan marka waa barnaamij ku qotoma taariikhda wixii na soo maray si aynu u fahanno turaanturooyinka iyo xagaldaaca iyo waxyaabo fara badan oo la meehanaaweyna halkay ka yimaadeen marka xabashida oo buddigu ahayd yacnii duulaanadii ummadda soomaaliyeed lagu barakicinayay dhulkeeda looga barakicinayay iyo soomaali ayaa ishayay weligoodba innaga qoomiyadaha kale ismaynu nahayn canfar oromo banshaagal gumbuus nima kale yaado nuweerka ama gambeela dhabow xisboojka oo dhowr iyo 80 ah dad yoga ismaynu nahayn innagu waxaanu ishaynay waa nimanka xabashida ee aaminsan waxa loo yaqaano Ethiopian Kingdom ama hal Ethiopia oo hal diin oo hal dad oo hal hoggaan leh oona taasi ay buddig u tahay buugga la yiraahdo Fatahanagas oo aaminsan inuu yahay buuggaasi midka lagu dhaqo Ethiopia ama Ethiopiada maanta ama tan Haile Selassie uu sameeyey ama tan Milal uu sameeyey buugga in lagu dhaqa ah buuggaasoo markaa ay leeyihiin waxa uu gacan ka haystaa ama dee u ah waxa loo yaqaano ama u ah waxa loo yaqaano Musdambeed oo ah inay tahay taariikhda aan dhalanteedka ah la yiraahdo Ethiopia waxaa xukunkeeda iska leh dadka ka soo jeeda boqor Suleiman ama King Solomon ama Nabi Suleiman alayhi salaam iyo dadka ay iska dhaleen Makeda oo ah Queen of Sheba ama Saba naagta loo jiray labadaas iska dhalay marka labada dadka iska dhaleen oo kaliyun ba maamuli karaya Ethiopia Fatahanagasna waxaa soo filkiya oo riwaayada iyo khayaaliga ah marka taariikhdeenan waa taariikh marka ku qotonta Soomaali iyo Habashi iyo Soomaali iyo Tigray saddexdaasi ayaa ishayay mar walba dagaalka isriixa hoggaanka dagaalada kuwa lagu reeqmay abaareynta diihaleynta intaas uu dhixiyay marka 1878-kii ninkaas Shamash Walde Gabriel leedahay ayaa waxa uu sameeyay maadaama la soo labay duulaankii lagu qabsan lahaa Harar la soo bisleeyay hubkiisina uu Rimbaud uu keenay ninkaas aan ka sheekeyay Rimbaud hubkiina uu keenay khariiradena la dajiyay ciidamadiina la diyaariyay magaalada markaasi dagaalka duulaanka ugu horeeya laga qaaday waa magaalada Hirna oo aan dul taaganahay ama Heerimaad ninkaas marka waxa uu soo labay ciidamo gaar loo soo tababaray oo isugu jiro Ahmara qoomiyadda Ahmara iyo qoomiyadda Oromo ciidamo markaasi laga soo dhaxsaaray ayuu ninkaasi Walde Gabriel yaro uu soo diyaariyay ciidamadaasi marka waxaa lagu balamiyay oo jangooyin looga dhigay ama astaan looga dhigay oo ilaa iyo maanka maantaana loo yaqaanaa ciidamadii ku duulay magaalada Harar ayaa loo yaqaanaa ciidamadaasi ama waa ciidamadii ku duulay Amiir Abdalla oo ahaa amiirkii ugu dambeeyay ee ka talinayay magaalada Harar markaad baareyso qaababka aad ku helayso waa noocaasi meelo badan ayay ku qoran yihiin ninkii Harold Marcos oo kale oo cadaan ah wax badan ayuu ka qoray isagoo xataa ka hadlayay ciidamadaasi inuu ku dhacay wax loo yaqaan xanuunkaasoo ama loo maleynayo inuu duuma ahaa ama uu furuq ahaa ama waxyaabo hablabaas waxba ku dhacay ayuu leeyahay ciidamadaasi marka halkaa laga yagleelay ee laga abaabulay ee loogu talagalay inay ku duulaan magaalada Harar weeyaan marka arrimaha xanuunka iyo urkutaalada leh ee magaaladaasi
ee xambaarsan tahay oo markii la ii sheegay magaalada inay tahay ay dib iigu soo dhacday waxyaabo badan oon taariikhda aan ku hayay. Ciidamadaasi marka ninkani waxa uu sameeyey, maadaama uu sarkaal sare oo si fiican u tababaran uu ahaa, wuxuu isku dayey webiga Awaas ayuu dhinac raacay. Waxa weeyaan waddooyinkii dhaadheeree waaweynaa muuna raacin, wuxuu sameeyey waddooyin cusub oo webiga dhinaciisa ayuu galay. Marka sidii Harar loo qabsaday, qaabkii Harar dadkeedii 900,000 ee maalinta hal maalin lagu dilay, dadkii ka qayb galay Amiir Nuur, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble oo 4,000 oo ciidan ah maalinta keenay, wixii laga qoray buugaliyaha Harar wareysa uu qoray ninka Masriga ah, laakiin buugaa laga qoray Ugaas Nuur. Qaybaheena dambe ayaan insha Allah aanu kusoo qaadan doonaa. Marka intaa marka haddaan taariikhda yar ee kooban ee habeenka Harar lagu duulayay, magaalada laga qaaday, ciidamada halkaa lagu diyaariyey, intaa markaan kaga baxo magaalada, marka odaga aan kala kulmay ee Soomaaliyeed ee meesha kule, odaga waxaan ka qoray qoraallo badan. Sidaan horey idin kugu sheegay, qoraalladaasi shan bilood oon meel ku xayirnaa, sababtan shanta bilood waxa yirnaana waan ka sheekeyn doonaa, ayaa qoraallo badan iyo agab badan iyo waxyaabo fara badan ayaa laygaga bilaqaystay. Nasiib darro, dad aan garanaynin qoraallada iyo waxay ku fadhiyeen ayaa qoraalladaasi iga daadiyey ama dee qaad tuuray. Odagaasi marka sheekada yar oo ina dhex martay ayaan barnaamijkii rabay inaan kusoo gunaanado. Odaygu annagu gaariga marka uu na keenay shantii galabnimo, saan horu sheegay waddooyinkaasi la maray Ethiopia, gawaaridu habeenkii wuxuu nidaamkii dergiga soo rogay in habeenkii aysan gawaaridu socon, marka gobolka halka ugu dhacay inay seexdaan. Marka hoteelkii markaan imid, odaygu waa oday Soomaaliyeed, BBC uu meel ku dhageysanayay, dabadeedna dadkii nin walba wuxuu galay, waayo saaka xalay baa lasoo baxay, nin walba wuu iska seexday. Anigu marka waxa igu taagan inaan waxaan arkaba wax ka qoran hoos dhigo. Odaygii markaan istooyanay waanu is yeelanay, saan horu sheegay odayga wax soo jeedaa degmada Gabiley ayuu ka soo jeedaa. Odayga waanu is yeelanay, dad ehel ahaan noqonay, dabadeedna qol baan la isiiyey, dabadeedna dadkii nin walba waa xarooday. BBC-da markuu dhegaystay waan hoos fariistay, dabadeedna waxaan ku yidhi ee waran warkaysi. Odayga marka islaanta uu qabo oriis waa mid duca qabta ah, waa dadka deegaanka. Dhulka waa qabow xilliyada gobolka markuu dhaco, ceeryaama isqabsata, waa buuraley, yacni waa buuro cajaayib ah. Waxaad arkaysaa buuro aada la yaabto, inta baac ay jiraan 2,000 oo baac jira oo hal mid dhagax aan lahayn oo haddana dalagu uu ka baxayo. Marka buurahaasi markii dambe soo noqday aan galay ayaan ka sheekeyn doonaa. Odayga marka waxaan ku yiri ii warano maxaa halkan ku dhigay cidlada ah, anigu meesha cidlaan u haystaa oo waxaan u haystaa ninka inuu kelidii meeshan degan yahay, laakiin ma ogi dhulka dhan inuu dhul Soomaaliyeed yahay oo dee qowmiyadda Oromo iyo qowmiyadda Soomaaliyeed dhulka wada degan yihiin. Dabadeedna waxay igu yiri adeero aan ku warame, dee safarna waa tahay, indhuhuna waa kuwa ku cascase, xalayna waad soo baxday, maad iska seexatido, dee marka lahaynoo ahaato may, baan ku yiri. Odaygii markuu BBC-da dhammaystay ayuu igu yiri anigu gabadhan aan qabo waa dadka deegaanka, dhowr hablood inamay ii leedahay, halkan waxaan deganahay muddo aad u fog. Dabadeedna wuxuu yiri dhulkan aad arkayso dibadda haddaad u baxdo iyo hodheelka dhabarkiisa waa dhinac bidixe, buurahan aad arkaysid oo dee malaayiin oo isdaba yaalla, dalaga ka soo go'a iyo dadka halkaa degan waa dad Soomaaliyeed. Dhinacan midig haddaa aadinna oo aad gaasto yiri dee waxaa jiru yiri intaas oo kun oo tuulo iyo magaalo oo aysan waddadan marin oo gudaha ah, iyagan dad Soomaaliyeed baa degan. Dadka halkan marka anigu aan ugu yimid, marka wuxuu igu yiri waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo xoog ah, marka waxaan soo naqraacay 3 qolo oo waddooyinkan yaalla. Sidaan hore u sheegay, Adama magaalada la yiraahdo Mutahara, magaalada la yiraahdo Mutahara, Hawasa, Meese, Asebe Teferi soo dhaafnay, Hirna oon joogno, Qulubiyo nagu soo socoto, Haramaayo maxalliyada Hawaday, waxaasuna waddooyinka sii yaalla. Dadka Soomaaliyeed yaalla waa 3 nooc. 3 nooc ay marka dadka yihiin baraban aan sheego. Qow, dadkaasi qaar waa xoolo dhaqato beeraley, dadka dhulka yaalla waa xoolo dhaqato beeraley oo waa dad deegaanka degan oo xoolana leh beeraleyna ah. 2, waa dadkii soo degay xilligii xadiidka la dhisayey laga soo bilaabo magaalada Jabuuti ilaa Addis Ababa, waddada tareenka dhismaheeda dadkii lahaa ee wax ka dhisay ayay qaybna ka yihiin. Qaybta 3aadna waa dad reer magaal ahoo dowladihii kala duwanaa u shaqaynayay oo saldhigyo ka dhigtay magaalooyinka waaweyn oo sidaa ku degay oo beero samaystay oo meherada leh oo ku milmay dadka deegaanka. Marka 3 qaybood ayuu odaygii iigu fasiray
إن يهين دتك مش عندكن مركب وحوي لي قبائل لا الصومالية ده سواء عرقت إلا عاد السبب هو هستي ده جد برسيلة عيسلة هرك جرجرلة لا ييلة وحوي لي هرك اللي يرادو كرنلة كوكوندبة هرك اللي يرادو جدا هشيشة أو هوسة أو دنا عمرك الصودر دنا على الله اللي هذا وضدك كلامك اللي عادو دنا عاسي مرك عادنا وحد كهله سبب يجيري غيرها الله يقانو جرها واحد جريرة مريحان بعد دقن واحد دقن بيجيري غير كلي رادو تم عسى أو أه برترة واحد دقن بيجيري أبسمة أردن واحد دقن بيجيري غير كلي رادو قصر بعد دقن واحد دقن غير كلي رادو and howle oo dad jigjigada iyo hore dadkii hore jigjiga ah qabaailo fara badan ayuu soo tiriyay oo ku haya buugaag yani meel ku qoran oo buugaagta aan ku qoran intooda badan oo iga maqan yihiin and marka odagaasi sheekada noocaas ah ayaa ina dhaxmartay marka maxaad ku qabtaa deegaanka faa'iido iyo qasaaro ayaa marka weydiiyay marka wuxuu yiri deegaanku faa'iidada aan ku qabo waxa kamid ah meherada inta leeg baan ku haysta dadka deegaankana waa dad aan gacalnahay wadan gabadha ka qabo wax dhibaato kuma qabo safarku way sii maran way soo maran mid buu markaa laakiin igala hadlay taasi dib baan u dhiganayaa mid laakiin wuxuu ugu yiri intaas oo kun oo Soomaali ah ayaa sanadkii ama bishiiba isoo maray u yiri oo isii dhaafa ina soo mara taariikhda wali ma dhicin buu yiri qof i wareysta waayeyga iga wareysta marka waa nin waayeel ah oo markaasi gadaha u joog I don't know imika inuu nool yahay kale kulay ninkii hadda uu ka tagin ba garanaya waqti dheer way ka soo wareegtay nin daaho gabax ah ayuu ku dhabaa 70 ayuu ku sii siqay 60 ilaa 70 u dhaxay soo aha marka waa nin waayeel ah oo BBC ka sii sajaadkiisa iska xuna meheradiisa haysta aradii doos kala socda dadku markaa salaam aleek faadir wala dhaafaan laakiin qof wareystay wuxuu qofkii ugu horeeyay ee taariikhda inta uu kan joogay iyo wareystay iyo waayeyga adigu waha marka insha Allah barnaamijkeena dhulkeena magayigeena maqan iyo galbeed qaybtiisa labaad oo aynu maanta ku soo qaadanaynay xalqada aan ugu magtarnay safarkii Nafteyda Hinqaarey inta ayaan ku soo afmeeraya qaybaha dambe ee barnaamijkeena duu ilaahay raasu ugu dhaqsaha badan ayaanu dib u sii bilaabi doonaa waxa inaga xusuusina daawadayaasha qadarinta qiimaha leh ee ku xiran AyroTV waan oga hambalyeynaa falcelinta ay inta badan noo soo diraan aadan jaamac kaahin aad baan ku salaamayaa xilibaan sare aad baan uga mahadcelinaynaa falcelintooda waxa kale oo aan doonaynaa insha Allah in aynu dadka aynu contribution ka ay la baxaan dhulkaan aan ka sheekeyay dadku intooda badan way mareen laakiin waxa laga yaabaa in ay dhayalsadeen oo durduro ku mareen iyo orod iyo salfudeed laakiin dhulkaasi wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo fara badan oo tamar inoo ah ogaanteeda dhulkaasi waa dhul barakeysan oo ay ku aasan yihiin sida aan xalqadaha soo socda aan ku sheegi doono waxa ku jirta qayb la yiraahdo geeri go'anki ay ku go'een geeri doonka geeri go'anki ay ku go'een geeri doonka waa jihadi dadka jihadka dadkii Soomaaliyeed ee jihadka ka qayb qaatay ayaan anigu waqaana geeri doon marka geeri go'anki ay ku go'een geeri doonka qayb kamid ah ayaa ku jirta iyo dhulka aan u bixiyay xabaalaha xurmeysan oo ay ku jiraan meetideenni iyo halgamaayaasheenni iyo dadkii awowayaasheen ee dhulka ka dagaalamay jiray dhulkay ku aasan yihiin weeyaan dhulkaasi galbeed marka galbeed waa dhul muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ogaanteeda waa dhul yaani mar waliba oo dadka Soomaaliyeed ay wax ka ribataan ama ay wax ka sin noqdaan marjaca loo noqonaya ogaanteeda weeyaan dhulkaasi marka barnaamijkeena galbeed iyo geeyageena maqan ama geeyageena maqan iyo galbeed xubinteeni labaad ee aynu xilqadeenu kaga hadlaynay ahayd safarkii Nafteyda Hinqaarey inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkan barnaamijka lama inta aan ku kulmeyno waxaan idin leeyahay wixii talaayo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajisaan haduu ilaahay yiraahdo aero@gmail.com wixii talaayo tusaale ah kasoo noogu soo hagaajinaysaan dhammaantiin waxaad kaga tagayaa wanaag fara badan khayr iyo wanaag oo idin rajaynayo iyo Soomaalinimo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh